warbaahinta madaxa banaanle ee ka howgasha gobolka ligabiil ayaa waxa ay ka hadleen xarigga laba wariyey oo ku xidhan magaalo madaxda gobolka awdal ee burma sidoo kalena waxa ay qaadaceen shiweynihii sooje ee maalinkii shalay ahaa ka qabsoomay magaalo madaxda dalkani jamhuuriyadda somaliland warbaahinta madaxa banaan ee ka howlgasha magaalo madaxda gobolka cagaaran ee gabiley ee maanta waxay halkan isugu yimaadeen sidii ay u muujin lahaayeen dareenkooda ku aadan shirkii gacan ku rimiska ahaa ee ka dhacay magaalada hargeysa isla markaasina lagu afduubay saxaafadda somaliland kaasi oo lagu burburinayay ururkii saxaafadda somaliland ee solja oo xubno gaar ahay ay si toosa u baabiiyeen isla markaasina ay si afduuba ugu sheegeen in kulan ama shir gacan ku rimisa ay ku doorteen hoggaan cusub. Waxaan leenahay gebi ahaanba annagu haddaan nahay warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha gobolkan cagaaran ee gebiley guud ahaanba waanu qaadacsannahay mana ogolin. Waxaadba ka cambaaraynaynaa xadhigga lagula kacay wariyayaasha ku xidhan gobolka awdal ee magaalada Borama oo sifo sharci darro ah loogu xidhay laba wariye oo ku xidhan gobolka awdal magaalo madaxda gobolka awdal ee Borama. Waxaanu leenahay ha loo soo celiyo xorriyadoodii labada wariye. Cambaaraynaynaa haddii aanu nahay warbaahinta gobolka gebiley waxaan aad iyo aad u cambaaraynaynaa xadhigga wariyayaashaasi ku xidhan magaalada Borama lagula kacay. Waxaan dowladda Soomaaliland ugu baaqaynaa in agajubleynta iyo tacadiga laga daayo saxaafadda xorta ah ee Soomaaliland. Wariyayaashaasi ku xidhan magaalada Boramana waxaanu ugu baaqnaa maamulka gobolka awdal inay xorriyadoodii sida ugu dhaqsaha badan la ugu soo celiyo. Waxaan ku leenahay warbaahinta Soomaaliland waa mid hadhex kelin dhaxda nacayb weliya waxaa midaysan mihnad. Waxaanu aad u cambaaraynaa xadhigga laba wariye oo ku xidhan gobolka awdal labada wariye oo ku xidhan sifo sharci darraa. Waxaan leenahay maamulka gobolka awdal waa in si deg dega xorriyadooda lagu soo celiyaa labada saxafi. Waxaa halkaas ugu nimidnay haddaan nahay warbaahintii gobolka gebiley inaanu mowqifkayga ka dhiibanno shirkii saxaafadda ka dhacay magaalada Hargeysa. Shirkaasi aan u aragnay inuu ahaa shir afduuban oo si sharci darro ah loo qabtay inuu warbaahinta Soomaaliland u dhannayn oo uu ahaa shir uu soo dhoodhoobtay guddoomiyihii Solja Xuuto si isaga mar labaad loogu doorto guddoomiyaha. Ayaa xadhigga lagula kacay labada wariye ku xulan gobolka awdal ee maamulka gobolkaasi ay xidheen. Waxaan leenahay wariyaashana sida ugu degdeg badan leh xorriyadoodii diba loogu soo celiyo. Waxaanu leenahay ha la isugu yimaado gobolka gebiley si aad ugu doorataan guddoomiye Solja oo xalaala. Dhanka kale waxaan cambaaraynayaa xadhigga wariyayaasha wariyayaasha ku xidhan gobolka awdal ee maamulka bare saabka gobolka awdal sida iyo weliba guddoomiyaha degmada Borama sida fooshaxun ee ula dhaqmay wariyayaasha tacadiga uu kula kacay ku xidhan gobolka awdal aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa. Cambaaraynaynaa si markaan ka soo horjeednaa xadhigga lagula kacay warbaahinta ku xidhan xarunta gobolka awdal ee Borama isla markaana waxaan leenahay haday dembi leeyihiinna sida ugu dhaqsiyaha badan. Cilmi Maxamed Jaamac Fugan, Aragga Xorta, Star TV, gobolka Gabiley.